ku xidno badda cas 24 tv siyaasi Saliban Ibrahim oo kamid siyaasiyiinta wax garadka gobolka Togdheer oo saaka wareysi gaar ah ku siinay gudaha magaalada Brora telefishinka badda cas ayaa wuxuu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay wax kasto nadaafad darro oo ka dhalan kara xanuunka saameynta baandunida ku yeeshay ee coronavirus ama covid-19 taasoo sheegay inay bulshadu ilaaliyaan nadaafada deegaanka iyo sidoo kale sharciyada iyo goobaha la isugu yimaado xanuunkan coronavirus ee dunyadii dhulka dhigay gaar ahaan wadamadii awoodda lahaa sida Mareykan, China iyo Yurub oo dhan iyo Latin America sida Canada oo kale waxa weeyaan waxay muujinaysaa arintani awoodda Alle iyo sida uu bini'aadamku awood kasta ha sheegtay uu daciifka u yahay waxaana Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo dad Islaam ah oo in badan ayrihiisa noogu sheegay in dadku marka uu xad gudbo in Ilaahay cadaab u soo saaro oo ciqaab sidan oo kala ah haday oo xanuunada fidaya dabadeedna bini'aadamku ujeedada laga leeyahay tahay inuu bini'aadamku dub u xasuusto awoodda Alle Ilaahay ayad Qur'aanka wuxuu ku yiri walaqad addaqna cadaab al-adna duna al-cadaab al-akbar la'allahum yarji'un macnii bini'aadamku waxaan u dhadhansiinaynaa cadaabka adduunyada inta aan la gaarin cadaabka aakhiro likay yarjacuun bal inay soo noqdaan aaminsanahay wax ilaahay qadaray mooyaan wax kale in aanay ina asiibayn macnii waxa weyn haddii ilaahay dhibaateyn la doonana in aan cidii naga celin karaan haddii wanaag weyn la damcana aanu waxaana mucjisooyinka ah ee la yaab kale wadamadii ugu liitay sida Syria oo kale Soomaaliya ee maxay raahday Yemen meelhii burburka badan ka dhacay alxamdulillaah ilaahay waa ka badbaadiyay waxaanu ilaahay ka baryayay inaga badbaadiyo ummada oo hayna oo ilaahay ugu duceynayna gaar ahaan gobolka Togdheer oo ciigelintaan saaka u diray waxa weeyaan waxaynu joognaa xilligii roobka had iyo jeer aalay marka uu roobku xilliga u yimaadana waxa weeyaan xanuuno kale oo had iyo jeer aalay deew is ka dhici karaan taana karaan marka waxa weeyaan in la nadiifiyo qof waliba horti bulhooyiga uu ku nool yahay hareerihiisa inuu xashiishka ka qaado waxaana leeyahay xanuunku cudurku wuxuu ku jiraa inta ay ku jiro magaranaysaa ay nadaafad darradu marka waxa weeyaan guud ahaan shacabka gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa in cala qof ay u ilaaliyaan nadaafada oo qof walba uu mas'uuliyad ay saaran tahay ee aan lagu halayn in dawladda iyo waamirta dawladda laakiin loo baahan yahay guri waliba inuu is nadiifiyo waxa weeyaan xilligii roobkana waa la joogaa xashiishka hortooda yaala ama meelaha kale in qof waliba wacyigelin xaafad kasta iskeed mobilized uu sameeyo oo is wacyigeliso ilaahayna lagu xidnaado oo waxa weeyaan wax warwira oo xanuunkan iyo arrimahan adduunka iyo cabsidan adduunka gashay in inagu islaam baynu nahay aynu inagu waxa weeyaan aqiidadeena aynu adkaysano geesa kale siyaasi Saliban Ibrahim oo hadalkiisa sii watay waxa uu dawladda oo sii degmada Burco ugu baaqay inay sharciyada magaalada Burco dhigaan qalabka nadaafada oo bulshada gobolka Togdheer ay ku nadiifiyaan gacmahooda dawladda hoose in ay meelaha dadku isugu yimaadaan sida sariibadaha oo kale in ay dhigaan taangiyo biyo iyo maxay ilaahdaayay agabka saabuunta ama tayda oo si dadka isugu yimaanaya sariibada oo kale had iyo jeer ay isugu nadiifiyaan gacmaha iyagoo xilligan ay tahay inaynu u diyaar garowno sidii nadaafada aynu kor ugu qaadi lahayn gaar ahaan sida imiga sida magaalada Laascaanood oo kale waan u hambalyeynaya waxa ay sameeyeen tawaangi meelaha dadka sharciyada ayay dhigeen iyo tide bay dhigeen kuwaas oo dadka ma aragtay meelaha isku yimaadaana ay ka faa'iideystaan de waxa weeyaan marka Laascaanood dhaqaalaheed ay noognahay ayaa dhigay taangiyo waaweyn iyo tide iyo saabuun dhigay de waxa looga baahanyahay dawladda hoose inay meelaha isku yimaada ama sharciyada ah ayaguna tawaangi noocaas ah dhigo oo ay la agabkii de lagu isku nadiifinayo gacmahana lagu nadiifinayo inay dhigaan iyadoo dadaalka aynu ugu jirno xagga nadaafadda ardaydii iyo dadkii la kala fasaxayna waxaad moodaa iyadoo iskuuladii iyo goobihii iyo malcamadii la kala fasaxay haddana in ciyaalkii ay isugu yimaanayaan dariiqyada oo ay had iyo jeer aan maxay ilaahay ama kubad ha ku ciyaaraan ama ha kuba ballamaan hadii waxa weeyaan isku urur baa la doonayaa in la kala ilaaliyo laakiin sidii uun bay arrintu tahay alxamdulillaah inaga xanuun na soo gaaray ma jiro laakiin waxa weeyaan waxa in mar walba lagu baraarugsanaado hadalkani ayaa ku soo beegmaya xilli uu dunida saameyn baan ku yeeshay cudurka coronavirus Nuux Maxamed Cabdi Badcas 24 TV magaalada Burco.